walba seeg iyo dhirbaaxooyin siyaasadeed ayaa ku dhacaya midnimo doonka magaalada Laascaanood halkan soo taxnaa ilaa 1920 oo ay hoy u ahaayeen Laascaanood iyo Taleex ayaa gabagabadiisu waxa ay noqotaa natiijo la'aan. haddaba maxaa sababay albaabka Garowe iyo kan Hargeysaba inay iska xidhaan reer Laascaanood muqdishona ay albaabka ka furi weydo? maxayse tahay sababta ay u guuldaraysteen saddex halgan oo deegaamadani ay horseed u ahaayeen? garaad jaamac garaad cali ayaa dhawaan sheegay in aan deegaankiisa waxba loo ogolayn oo muqdisho ay doonayso deegaamo aan doonaynin midnimada Soomaaliya kuwaasi oo sidkoodii iyo kii dadka kale ba la isugu daray isagoo u door xulaya qaar ka mid ah beelaha Somaliland kuwaasi oo si gaar ah loogu faquuqo inay doonayaan ama sanaf iyo maalba iyagu u soo hureen xornimada ay Somaliland ku noolaanayso. garaad jaamac garaad cali waxa uu ka dardaar wariyay midnimadii ay Soomaaliya ka doonayeen waxana uu ka soo qaatay qoos muddo uu ku sugnaa magaalada Muqdisho ee xarunta waddankaasi. waxa uu xaqiiqsaday halgankii uu ku soo jiray 15 sanadood ee ugu dambeeyay inuu ku soo dhamaaday natiijo la'aan waxana uu ugu dambeyntii qaatay go'aanka saxda ah isagoo iska xaadiriyay magaalada Garowe ee xarunta maamul goboleedka Puntland isagoo u qiimeynaya dhiig iyo dhalasho inay ka dhaxayso iyo inay ku wada jireen halgankii ugu dambeeyay ee Somaliland ay la galeen sanadkii 2023 kaasi oo halku dhigay ay ka hadheen balse aan laga gaarin himiladii laga doonayay. waa garaad siyaasadeed oo garashadiisu ay siin weyday inuu sii aaminsanaado midnimada madhalayska ah ee laga doonayo deegaamada Somaliland qaar ka mid ah balse iyagu haddii ay midnimo u halgamaan iyo haddii ay magaalada Muqdisho iska xaadiriyaan baan dan iyo muraad toona laga lahay. Tani waxa uu noqonayaa halgankii saddexaad ee mirihiisu baaqdaan oo hungo iyo xaruub maran laga qaato 15 sanadoodna ay deegaamadaasi maanka ku hayeen sidii ay calanka buluuga ah uga dhaabi lahaayeen deegaamadooda iyo sidii ay u heli lahaayeen maamul goboleed madax bannaan inkastoo ay laba degmo oo kaliya ku hayaan gacanta kuwaasi oo ka tirsan gobolka Sool. halgankii labaad ee lagu hongoobay waxa uu ahaa mid socday muddo 20 sanadood ah kaasi oo uu majaraha u hayay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ugu dambeynse guul darro iyo hongo ku soo dhamaaday. lagula dirirayay aragtiyo diimeed iyo kuwa qabaa'il inkastoo shaad xornimo doon loo xidhay markii dambe taalooyinna looga dhisay gudaha Soomaaliya balse waxa ay ahayd xaqiiqo aan qarsoomayn inkastoo la majaraha baabiyay. kala carar iyo cikambi ayaase markii dambe ka dhacay iyadoo garaad jaamac aabihiis uu qaatay go'aankii saxda ahaa waxna la qaybsaday dadkii reer Somaliland ee xilligaasi xorriyadda u dhaqdhaqaaqay. halgankii saddexaadna waxa uu ahaa kii ay ku taageereen xukuumaddii Maxamed Siyaad Barre ee militariga ahayd taasi oo ku habsatay geyiga Somaliland balse xornimo u dirir iyo jabhadayn lagaga guuleystay markii dambe. waxa ay ahaayeen deegaamada tani kuwa ciidanka ugu badan ee horseedka u ahaa halagyadii iyo hagardaamooyinkii ka dhacayay gudaha Somaliland balse isagana xaruub maran ayaa laga qaatay markii ay dhacday xukuumaddii Maxamed Siyaad Barre deegaan waliba waxa uu ku khasbanaaday sida ay sheegeen siyaasiyiin deegaankaasi ka soo jeeda oo ka marakiceen inay isu dhiibaan jabhaddii xoreysatay deegaankaasi taasi oo ay isu dhiibeen jabhaddii SNM oo halgan nafurnimo leh kaga kicisay heeryadii dawladda Soomaaliya ee ku habsatay geyiga Somaliland. halgamada tanina waxa ay u guuldaraysteen oo deegaamada tani inay ka xisaabtamaan ay tahay had iyo jeerba waxay u guuldaraystaan oo ay heeryada u qaadaan hayaan aanay garanaynin meesha uu ku socdo iyadoo himilo saxa oo la taaban karo oo aanay lahayn iyadoo lagu qiimeynayo caadifad iyo ka soo horjeedka deegaamo kale Somaliland oo uu ka dhaxayo xifaaltan qabyaaladeed kuwaasi oo go'aankoodu yahay dhinaca ay qabtaan ma aha dhinaca kale inay iyaguna u jihaystaan lagamana eegayo madan baa ku jirta mustaqbalkaasi midho nooceeya ayay keeni doontaa. Laascaanood haatan waxa ay abaabulaysaa weerar ka dhan ah maamul goboleedka Puntland oo ay dhiig iyo dheecaanba wadaagaan kuna wada jireen halgankii Somaliland lagaga gacan saaray deegaankaasi. hore waxa ugu guuray laba Maxamed maanta waxa heeryadu u saaran tahay Xasan Sheekh Maxamuud oo waqtigiisii dhamaaday sidoo kalena ah madaxweyne hore oo mar walba mowqifkiisa la soo afjari karo. waana tan uu gartay garaad jaamac ee ku go'aansaday midnimo ay Muqdisho ku soo dhaweyso iyo haddii uu ka xidhan yahay albaabka Hargeysa inaanu iska xidhin ninkan Garowe.